وفتيو هجامين ايو وسيرك وسارد دور فافينتا سومالي لان محمد موسى الديري ايا سوق عري مقالة عيرقابو وحنا وسيرك واي سعودال كيسا كوويلين ايين وسيرك وسارد عدالد سومالي لان وسيرك حيقين كاريما قدا سومالي لان ايو حبنا كالد دولاد كالقلباد اي مقالة عيرقابو كاقهور تيجي اسلامر كاسينا كسور دوويي مسوليين تمامل كالقوبل كايد دقمدا عيرقابو مدح داقميد ايا دادوينة كالي كدب سور دووينتا سينا وحاحال كاسيكا اللي ماير كدقمدا عيرقابو اسماعيل حاجنور ايا برسابك قبل كسناك محمد أحمد عالين تيم برو يسيدو كلاقار كميدا مدح داقميد كي وفتي دا سيسور دوين يي وبسيقى شرف صلاة كيمي عاصمة دي هالقيسة وشيركة وشاردة ورفافنتا وشيركة عدالدة وشيركة حقنكة رماك ودا وبسيقى رسعودة وحمد الله أنا كسور دوادة عير قابو وحمد الله أنا كسور دوادة قبل كسناك قودهان إذا قارهان دقمدا ergaabo mekaay nu galayno u jeedadeena waqtigu waxa weeye ka qayb galka munaasabada 18 May waxaanu filaynaa inaynu khayr badan iyo xus badan iyo dabaaldeg badan kala kulmi doontaan way idin ku soo dhaweynaa xageenka arimaha gudaha oo u yimi gobolka ka qayb galka munaasabada 18 May waxaanu leenahay dhamaantiin ku soo dhawaada magaalada xad gobolka Sanaag gobolkiindi Allaah ayaa wasiir soo dhawaada magaaladii weeyaan waqtiga oo Ramadaan ah iyo xilliga gaaban baynu isku soo beeganay inta soo dhaweyntu waa ka fiicnaan lahayd waana ka qurux badnaan lahayd soo dhawaadan leh 100% wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diiri oo gabagabadii halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkooda uu ku sheegay sidii ay xuska munaasabada 18 May u gala qayb gali lahaayeen bulshada magaalada Ceyrgaab iyo gobolka Sanaag guud ahaan reer Sanaag rasabka meerka iyo odayaasha waxaan leeyahay aad iyo aad badbaadsatiin sida sharafta leh ee noogu soo dhaweeyeen gobolka waxaanu halkan u nimid inaanu idin la qaadano farxadda iyo dabaaldega 18 May oo inagu culus waxaanu halkan u nimid inaanu farxadda idin la wadaagno waana isku mahadsantihiin insha allah waanaynu nasiib nabadgelyo ay noogu dhici oo aynu ku wada ciidi doono insha allah intaas kadibna waxa weftidaasi loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceyrgaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyrgaabo